تحيات من لوك أنا ما أنت هذا وفرح سنة هاي إن باهيب بدنا الدقمة ده كجرتين نوضة وشي هذا إنها الدقمة هربون ده ردت ككونه وحن ونقف وعند جت طلعيح كقول جرت بجاش رعب بدنا قل جري حق عصب حيات ماركت يحرون تبون ده ر شباب لا يدياروه أنا يكسر حق ورنتو ودها سوق حيات ماركت جار أهان حرون تعصب اللي جهر قلي دوان الدقمة تبون ده ر قبل كبنادر إلى السعودة إن كبدن في الشدة هذا سيد هلكان وجه الشو سوق حياد ماركت او كدولة يرالي قلنت بولشادة كأديقة تفرع يدك للدوان اي سوقاسي ايا قيمة ديمس بلاران كسامي يقايبها كالدوان اي اقب يد اللقو ايبي سوقاسي بولشادة كوردقان دقمدة بوندير اي قبل كبنادر ايا اد اسو دوويي ان سوقان فرع عصوب لغفور دقمدة سي وحينا تلمامين ان قرش بدن او قب حجري فرع يدك للدوان مركا اي دون ايان ان اي كسو اديكتان وحنا ايدادك ديقا كاكونول دقمدة بوندير تحيات من لوك أنا ما أنت هذا وفرح سنة هاي إن باهيب بدنا الدقمة ده كجرتين نوضة وشي هذا إنها الدقمة هربون ده ردت ككونه وحن ونقف وعند جت طلعيح كقول جرت بجاش رعب بدنا قل جري وقت بدنا نقوله بجري لكن ما أنتوا حن أرجنا إن الدقمة دي واحد بدنا لك أنا سوقي نوضة ويهين هبين كشان ساعة واحد أنت أسود دونا نسيت مرك أدي هذا وفرح سنة حياتنا ما تنسوا الوقتو إن وحيابها كلا سوق كلا يوجد وانت حياتي كم يتوقع كنا قانستان إيه وتهاي إن معلمها خميس تجمعها marka horo weyno sameen jirta qiimada miska in muddo badan lagu kordhiyana waxaan ku faraxsanahay soo dhaweeyneeno waana waxaan yaani taas ku tuseysa in environment ama deegaanka dadka ku nool ee aad u soo dhaweeyneeso ayagana ay la riyaaqsan yihiin soo dhaweyntada adeegyada jiray jooga waa dirjeen horumanta kasi wanaagsan degmooyin badan oo degmooyin kala mid oo baahiyad qabo fogna inaad gartaan arjeenina insha Allah ha macaamiisha hay'ad markada kamid tahay in waan ku faraxsanahay in hay'ad markeena la keenay boondheere adeeg walba aragna hadirtaana waa ka helnaa macaamil fiican waa ku aragnay masha Allah aadna soo dhaweeyso aad u mahadsan yahay maamulka boondheer oo keenay hay'ad market waxa faraxsanahay maanta idaacad shabeey inay wareysanayso anoo hay'ad market joogo umbal yaan leeyahay hor u socda keep going hay'ad wal hay'ad xaqii waa aad jirtaa hay'ad waxa waa aad jirtaa talee hadda waxa la iga dhigay jubo aad iga furay waxa faraxsanahay maamulka hay'ad maxaa leeyahay maamulka hay'ad waxa leeyahay hor u socda عبد السلام أحمد ورسمي أو أحمد حميد يها سوق حياد ماركت أيها كور بحية إزبدل كالوغوسمي سوقا قيبيه سكال الدوان لما أنا معاميشنا حياد ماركت كسو لو هذا سوق حياد سيدا دينا خوري إنو غبرتين با بالكستا وحان سجوك تأوسمينا قيمة المس كال الدوان تاسو مرك كبلابتا كودة بشا إلا يتدبادة بشا سيدا وكال وحان سمينا بالكستا قده هيدا lix iyo toban ka bisha ilaa 22 ka bisha waxaan sameynaa qiimo dhimis sidoo kale waxaan si joogta u sameynaa maalmaha khamiista iyo jimcaha qiimo dhimis oo aan ugu talagalnay macaamiisheena markaas ka nasanaya shaqooyinka iyo waxbarashada in markaas ay ka faa'iideystaan qiimo dhimista ballaran hadaba qiimo dhimistan aan sameynayno bishan waxay ka bilaabaneysaa kooda bisha June ilaa iyo todobaad bisha June adigida aan qiimo dhimis ku sameynay macaamil waxa kamida maciishada qutul dariiriga oo ugu horeeyo burka iyo briiska iyo saliida iyo sidoo kale hilibka noocyadiisa kala duwan ariga iyo geela oo aan ku sameynay qiimo dhimis dhan 100% toban sidoo kale qiimo dhimista aan sameynay kooda bisha ilaa 7 bisha laga gaarayo waxaa kamida electronicska noocyadiisa kala duwan oo aan ku sameynay qiimo dhimis dhan 20% sidoo kale waxaan meesha ka marneen oo qiimo dhimisteena ku jira ay agabka nadaafada loo isticmaalo iyagoon waxaan ku sameeyay markaas qiimo dhimis dhan 20% sidoo kale waxa ku jira qiimo dhimista kooda bisha ilaa iyo 7 bisha ee hay'ad market macaamiishada ugu tala gashay barfuunada carfisooyinka iyo waliba atarada oo aan ku sameeyay qiimo dhimis dhan 10% noocyadooda kala duwan sidoo kale macaamil waxa qiimo dhimista qayb ka ah oo ku jira darka ragga iyo dumarka oo aan ku sameeyay qiimo dhimis dhan 20% sidoo kale decoration kan noocyadiisa kala duwan ayaa qiimo dhimista kamid ah waxaan ku sameeyay qiimo dhimis dhan 20% waxaan meesha ka marneen darka caruurta oo aan isla markaas aan ku sameeyay qiimo dhimis dhan 30% dhamaan darka caruurta noocyadiisa kala duwan sidoo kale macaamil qiimo dhimista waxaa kamid ah maacuunta noocyadooda kala duwan iyo waliba furniture-ka oo aan ku sameeyay qiimo dhimis dhan 20%
sidoo kale ugu dambeyntii kabaha ragga iyo dumarka ayaa qiimo dhimista ka mid ah waxaana ku sameynay 420 hadaba macaamil qiimo dhimistan waxaan sameynaa bil walba 1-deeda ilaa iyo 7-deeda waxaan rajaynaynaa in dhammaan macaamiisheena ay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan ballaaran ay ugu talagashay Hayaad Market in markaasi ay ka faa'iideystaan macaamiishooda xilli gabagaba ay tahay bisha May barina ay curanayso bisha June ee 2023 suuqa Hayaad Market ayaa xilligan waxa uu sameynayaa dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u xoog badan maadaama qiimo dhimis lagu sameeyay agabyada kala duwan ee muhiimka ah ee suuqan lagu iibiyo Xasan Kaafi Xaji Maxamed شبيلة تي في حارونت بوندير حياة ماركت مقدشو